xildhibaan Saleeman Cawad Cali Bukhari oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ku wada laga soo doorto gobolka Sanaaga oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceyr Gabo ayaa ugu horeynba bulshada gobolka Sanaaga ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland ee maalinta berri la filayo in si rasmi ah uga bilaabanto gobolka Sanaaga waxana uu sidoo kale xildhibaanku bulshada gobolka Sanaaga u diray fariin ah inay soo dhaweeyaan shaqaalaha kaar qaybinta ka shaqayn doona diyaar loo yahay qalabkeedii agabkeedii komishanku awooddii leeyahay xisbiyadu diyaar yihiin bulshaduna ay doonayso inay kaarka qaadato nin waliba madaxweynaha uu jecel yahay inuu codeeyo taasi waa nasiib wanaag waxaan ku darayaa dhalinyarada diinamanaysa ka socota komishanka ee howlwadeenada komishanka goob walba ay tagaan oo deegaanka ahi waa inay soo dhaweeyaan waa inay haddii laydankeedii leeyahay gacan qabtaan waa inay shaqada ay gudanayaan ay ku taageeraan waa inaanay ula iman wax musuqmaasuq iyo wax xun iyo inay kaar qof kale leeyahay qaadaan ama aan wax wanaagsanayn inay ku riixaan odayaasha cuqaasha waxgaradka halala shaqeeyo si nadiifna halala shaqeeyo xildhibaan Bukhari waxa uu sidoo kale ka hadlay dhinaca ammaanka oo uu sheegay in muddada kaar qaybintu ay socoto ay bulshada gobolka Sanaa ka wada shaqayso sidii nabadgelyo loogu soo dhammayn lahaa kaar qaybintaasi amniga iyo nabadgelyadana meel walbaba haddii ciidanka qaranka buliiska dadweynaha kulligood baynu walba nabadgelyada xil baa inaga wada saaran waynu xil iska saaraa oo aan u shaalaa inuu insha Allah si fiican uga hawlgala kaarkana waa muhiim gobolka Sanaag boqolkiiba konton wax ka yar bay isdiiwaan geliyey duruufo jira daraadood kontonkaas aynu helay intaa kalena insha Allah waqtigooda ayaa la siin doonaa sida aan filayo marka kaararku inaga baaqan kaararka ugu badan ee suurtagal aan qaadano gobolka oo dhan fariintaas aan u dirayaa ee waa gobolkan ka soo baxay ka soo jeeday codkiisa aan ku fadhino marka waxaan leeyahay si aan gobolada dalka ula tartano waa inuu qof waliba kaarkiisa qaataa gabagabadiina xildhibaan Saleeman Cawad Cali Bukhari waxa uu baaq nabadeed u diray beelihii dhowaan dirirtu ku dhexmartay deegaanka Darar Weyne ee koonfurta degmada Ceelef Weyn beelihii walaalaha ahaa ee Darar Weyne iyo aagga Ceelef Weyn iyo degoble shaqaaqadu dhowr jeer soo nootay ku dhexmartay waxaan u dirayaa inuu baaq nabadgelyo oo aan leeyahay waxa weeye dad walaala oo ehela oo walaala oo qaraabo ah ayaa tihiin oo haddii ay wixii ka xumaada aakhiro waa la isweydiinayaa cida la cidii gashay dhiigga iyo qadiicatu raxamka ama qaraabo goysnimada aakhira waa la isweydiinayaa adduunkan ciqaab bay leedahay hawsha ilaahay ha laga yaabo waxa weeye dhinaca nabadda loo soo dabaalo guurtiga iyo odayaasha iyo waxgaradka shaqaynaya ha lala shaqeeyo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceyr Gabo.